degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo xilligan ka soo kabsanaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay soo martay ayaa xilligan waxa ka muuqday horumar xoogan maadaama dadka ka soo jeeda degmadaasi ay garteen muhiimadda ay leedahay marka laga hadlayo xagga wax soo saarka. Hobyo xilligan waxa farabaan ku haya bacaad ku soo rogmaday magaalada kaasi oo duugay qayb dhan oo magaalada ka mid ah iyadoona xitaa bacaad ka duugay meelo taariikhi ah sida xarumaha dawladeed, ceelal iyo waliba dhirtii ay magaalada lahaan jirtay. Waxaad arkaysaa guryo in yar ka soo jeeda oo uu bacaad ka duugay, waxaana sidoo kale adag inaad aragtid raadadkii taariikhiga ee magaalada. Sidoo kale degmada Hobyo waxa ka jira biilaan xoogan kaasi oo saameyn ku yeeshay dadkii iyo dunyada. Hadda waxaan kor taaganahay bacaadkii xabaalay degmada Hobyo oo aan ka cabanayno inuu dhibaato badan ku hayo bacaadkaasi deegaanka Hobyood. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha in sidii waxna la kaga qaban karo waxna la kala qabto. Annagu waxaan isku daynay inaanu hadda geedo iyo wax abuurno. Tabartu waxayna siin weysay inaan awood badan u helno inaan ka hortagno sidii ciiddaas guryaha naga xabaashay aan iskaga celin. Sidaan horeba u soo sheegayba, dadaalka ay degmada Hobyo waddo oo ay la dagaalamayso bacadku ay kula dagaalamayso bacadka sida ay waxba qaban lahayd waa mid aan awoodda saarnay, laakiin aan u tabar weynay waxa hadda aad u jeeddaan in guryihii ay xabaalan yihiin. Arrintaas qabanaa jira oo aan uga hortagno bacaadka, sida inaan geeda abuurno, inaan haddii la kuranyahay dhulka geeda iyo dhirtidaaq iyo bacad inaan aan samayno. Haddana wixii waa naga awood bateen oo wuxuu wadaa xero talaar xoog leh. Hadda sidaa u jeedaan ba guryahan kuwa la deganaa jira weeye, dadkii deganaa jira waa ka qaxeen. Magaaladu hadda gudaha usii socdaa, waana geli rabaa. Marka waxaan rabnaa inaa ummaddu ay noo soo gurmadaan wixii Hobyo ku abtirsada ha ahaadaan dowladda ha ahaadaan jaaliyaha dibadda jooga. Hobyo waxaan leenahay markaan haddii aan wax laga qaban faraha ka bixi doontaa magaaladaas waa tirtirmi doontaa in loo isaanka ooseyna adduunka. Biyihii ugu darnaa oo ceelkii haddii GSA ay ka qoday meesha la yiraahdo meel 23 kilomitir noo jirta gowaan ah, asagiina ceelkii cilad bamkaga cilad ku timid. Ciladaas baa ku soo korortay muddo cusub dhow waqti Ramadaan dadka ku soo socda. Maarta biyolaantii dadkii jarooyin badan cudurro badan baa jiro oo dadkii ilmihii dadkii waaweynaa shuban badan baa carada ka jiro magaalada u daasan tahay. Marka dhibaatooyinkaas baa iska jira. Waxaan rabnaa marka waxa la wixii muslimnimo uga qaadan iyo hay'adaha adduunka wixii ka qayb qaadanayaba in dhibaatooyinkaas mid kastaba hay'addii hal mid oo ka mid ah ayaas ay maarata wax ka qabato inay maarata ku maasan tahay. Waxyaalahaas baan maanta rabnaa inaan meeshan ka sheegno. Hay'adahana waxaan rabnaa dilaahidmo inay maarata aysan fiirin dantooda iyo meesha dhow iyo meelaha sahlane meesha dhibaato fagna inay dhibaatadeedu tahay meel lama tagaana oo jasiirada jasiirada weyn ay u baahan yihiin in maaragtay dadku ay la caawiyo. Liban Cajiib Xaaji, TV Gunu Fersal, Gaalka.